ciidamada milatariga Soomaaliya oo garabka helaya kuwa booliiska dowlad goboleedkan Hirshabeelle ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa inta ay ku jireen howlgalkan waxa ay ku soo qabqabteen dad ay ku sheegeen in ay yihiin kuwa ka shaqeynaya falalka amni darrada ah mararka qaar ee soo wajahan degmada iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Dhamme Cabdi Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Buulo Burde iyo madaxa laanta qaybta 72aad ahna Kusimaha, taliyaha qaybta 72aad Xasan Maxamed Garaada ayaa warbaahinta si wada jira ula hadlay. Waxa ay sheegeen in howlgalku uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay howlgallo aan ka sameynay degmada Buulo Burde. Howlgalladaas oon ugu dan lahayn ama aan ka rabnay si aan u ogaano deegaanka waxa ku soo kordhay, inaan farax gelino oon ogaano. Alxamdulilaah, waxaa howlgalkaas ka midaysanaa ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waxaan rabaa intaa kadib dadka bulshada ah ee reer Buulo Burde inaan ku wargeliyo ammaanku wuxuu ka yimaadaa bulshada, inay ciidamada qalabka sida garab ku siiyaan, nala soo xiriiraan wixii ku soo kordha deegaanka, ciidamada ogeysiiyaan. Yiraahdeen waxaana lagu soo kordhay si ammaanka uu u sugnaado ama lagu nabadgalo deegaanka aan joogno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo ciidamada qalabka sida iyo maamulka amniga maamulka degmada Buulo Burde dhammaantood, inaan u mahadceliyo shaqada ay qabteen, howlgallada ay galeen, xaqiijinta amniga ay xaqiijiyeen, yacni sida wanaagga leh oo shaqada intay ku guda jireen aan wax dhibaataa iyo wax muxuu ahay xumaana ayna ka imaanin lagana soo sheegin, sida hufan ay shaqada u qabteen waa ugu mahadcelinayaa. Intaa kadib, shaqada maanta ma ahan mid maanta ku eg, waa mid socon doonta insha allahu, waa mid amniga lagu xaqiijinayo, waa mid loogu shaqaynayo bulshada deegaanka degmada Buulo Burde ee shacabkeeda. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.